arintii markii dambe waxa dhacday in odagii hawiye oo lixdi wiil dhalo oo kadib horta gabadhaan oo carbeed u guursaday markii gabadhaan waxu dhali waysay qobaha wax waala markuu guursaday way maseertay maseerkeedii bah carbeed uura yeelatay bah waalana uura yeelatay marka labadoodii markay uur yeesheen labadoodiiba bah carbeedna waxay ku curatay gugundhabaha wiye ay caloosha ku waday bah waalana waxay ku waday karanlaha wiye soo horey odaga hawiye curadnimada odaga hawiye saasoo ku qaatay qoladaana waxay qaateen bahweyntii maadaama ayaga ay hooyadood bahweyn aheed bas kadib waxaa dhacday bahdii bahweyntii ayaa waxay samaysay sidii bahweynnimada loo dhaafay curudkina wiilkan gugundhaba curud saas ku noqday oo bah yarti ahayd wax kadaba hadlay bay laayihiin bay oo la fadhiisto oo dhaho nimankan hadda nin idaacad soo fadhiisto ama social media soo fadhiisan oo dhahayo mursadow tuugnimada iska dhaafa curud ma tihiino dhahay waa la laayahay oo abtirsanay waa la laayahay ilaa hadda baadacadada iska aamusan tahay gugundhabaha kalena iska aamusan